waxaan maanta halka u joognaa geeri naxdin leh oo intaan xusuusnahay ka mid noqonaysa kuwii ugu xumaa ee ka dhaca magaaladan xamar. Markaan sidaa leeyahay, waxaan ula jeedaa shalay nimanku arrinta ay sameeyeen waxay ahayd xasuuq dhab ah inay geystaan oo aan ahayn dad gaara oy danaynayaan, ee waxay ahayd dadweynaha Soomaaliyeed inay xasuuqaan. Sababtan taa u leeyahayna waxa weeye, meesha ay wax ka rideen meel waxay ahayd dadku aad ugu badan yahay, oo maqribkii kolkay tahay iyo cishahaba dadweynaha Soomaaliyeed saliya halkaa la goglo oo lagu tukado oo dadku aad ugu badan yihiin, isla markaana gaadiidku jidka aad u maro. Markaas arrintaasi waxay ahayd arrin aad iyo aad aad iyo aad tiiraanyo u leh, oo ma garan karo, aan uma sheegayo hadda dadka ku dhintay tiradoodu intay yihiin iyo waxa ku dhaawacmay intay yihiin, laakiin xaaladda meeshu ku sugnayd ayaan qabaa inay ahayd meel dad badani ku dhimanayaan oy ku dhaawacmayaan wax ku noqonayaan. Waxaan aad iyo aad uga tiraanyoonayaa laba xildhibaan oo ka mid ahaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee hadda jira, kuwii ugu mudnaanta lahaa inay meesha ku dhinteen. Ilaahay samir iyo iimaan Soomaaliya ka sii. Waxaan intaa raacinayaa oon dadweynaha Soomaaliyeed codkayga maanta ugu gudbinayaa, inta aynu ku doonayno inaynu qabiil dowlad ku dhisanno oo aynu kooxo qabiila u kala baxbaxno maalin walba 4-5, la mida kuwan maanta aan aasayno ayaynu duugaynaa. Soomaali waxaan u soo jeedinayaa qabiil dowla kuma dhisan karno. Midnimo iyo isku tiirsanaan iyo mid ahaan ayaan dhibaatada ina haysa kaga bixi karnaa. Ma kaga baxayno inaynu ree hebelayno oo siyaasiintu nin waliba uu yidhaahdo ree hebel baan dumayaa oon wax ku noqonayaa. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintan. Samir iyo iimaan Soomaali Ilaahay ha ka siiyo dadka tirada badan ee xalay gacanta gardarrada naxariista darani ay dishay ama ay dhaawacday. Waxaan leeyahay Soomaaliyeey, Soomaaliyeey, Soomaaliyeey midooba, Soomaaliyeey mid noqda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhalinyarada codka iga qaadaysa. Majcuun, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah caafiyo, inta dhimatay intay ka baxeen samir iyo iimaan Allah ka siiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogto, inta dhaawacaana Allah noo caafiyo. Waxaan na haysto waa dunuub ummaddan iyo dalkan laga galay ayaa nimankan dalka laynahay Ilaahay ka soo dhigay. Waa dunuub ma aha, ummad nool ma aha. Waxa dadka laynaayo waa dad mayda, waa dunuub, waa dunuubtii la galay ayaa iyaga noqday. Suu Cabdi Xaash u sheegay waxaa la rabaa Soomaaliya qofka ugu yari qofka weyn gacanta in la isqabsado. Cadowgaas wuxuu reebahaya ma leh, dabargoyn waaye maaha wuxuu reebahay. Meeshuu shala qarxiyey qof u dan lahaa ama shaqsi u dan lahaa ma ahayn. Xasuuq ummadeed iyo dabargoyn ummadeed ahayd wixii meeshaas ka dhacay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa inay cadowgooda garato, gacantana ay isqabsato. Guryaha ay ka soo baxayaan waa la yaqaan, meeshay ka imaanayaan waa la yaqaan, warha qarinina u sheega wixii gacan ka geysan karo. Ha cabsanina, ha idin dileen hadday doonaan. Waa salaamantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhimatayna Ilaahay inuu naxariisto, inta bogtayna Ilaahay shaafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Ilaahay waa inaa ilaahay raajicuun. Intii dhimatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka baxday Allah u naxariisto, gaar ahaan xildhibaanadii naga baxeen naxariistii janno. Ehelkooda tacsiyad gaar ayaanu dirayaa xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed dhammaan, tacsiyaanu dirayaa qaranka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed. Dad badanaa ka baxay, dad aqoonyahanaa ka baxay. Intii dhimatay dhammaan Allah u naxariisto,
انت داوعنا الهي ها عافيو ووح محان كل هذا مقادير على at the same time هذانا ووح حلقة قفك هديو الهي كقادة يحلقيس انو قارو او وقت قد من لها مدافايو كل نفس دائقة الموت ورميسان هاي هول ويستاقيس مالها الى كل هدي لذكر لن لوذ ديلو قران كوا شقيسان ايا ودن كوا سعون ايا ان امدا نيادا هاكو قبسطو ان اي معان كوري هذا اي ولي استابلتيك ايو ديگناشا نوجرو دمان اوبت كودي حل ديبانا داسي ديبدا هجري ايو كوا دبدا هجوغو اهل كودا المهود وحانو تعسينا يا تعسية تيران يدالة اي كل غير نتابطي السلام عليكم ورحمة لله وإنا إلهي راجعون وحان ما تأتاقنا هاي تأسيقران رنتي oo muddadii hadda aan baarlamaanka ku jirnay waa markii ugu horeysay oo laba xilliban aan hal maalin god wada gelinay rag horo naga dhintayna way jiraan waa xillibanadii 15aad ay ku noqonayaan muddada xilka lahay ee Soomaali ee baarlamaankan halkaas waxaad ka dareemi kartaan in baarlamaanka Soomaaliya dib weyn uu soo gaaray runtii ragan hadda maanta meeshan ku xabaalayna ay ahaayeen ragii indhaha u ahaa baarlamaanka Soomaaliyeed ragii u ahaa macnaha indhaha macnaha mataqan baarlamaanka aad iyo aad baan u cambaareynaynaa falka foosha xun nimankaas ku soo duulay dalkeena ma aha Soomaali ma aha waa niman ku soo duulay dalkeena falka ay sameeyeen ku xasuuqeen mas'uuliyiintii qaranka iyo shacabki Soomaaliyeed aad iyo aad baan u cambaareynaynaa maanta waxaan halkan ugu tacsiinaynaa dhammaan qaranka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo iyo umada Soomaaliyeed ba waa tacsiin qaran waaye inta kadib hal baaq baan ugu soo jeedinayaa waxa weeye baaqaygu dhammaan in jaakadaha waaweyn la iska dhigo taayada la furo la qaato dharka dagaalka xildhibaan madaxweynaha dalka u sareeya dhammaan furumaha la tago umada Soomaaliyeed shabaab waa la iska celin karaa waan aragnay in la iska celin karo Puntland way iska celisay anigu waxaan dhihi lahaa hala furo koorarka hala tago furumaha waliba dadka mas'uuliyiinta waxaan ugu baaqayaa inay umada xor galaan ayagu shacabka Soomaaliyeedna maanta aysan waxba sugin wax u dambeeya ma jiraan Soomaali waxa weeye hadii sidan maalin walba ay ku soo socoto nin walba uu ku imaan hooyadii aabihii walaalkiis asaga nin walba uu filo anigu waxaan dhihi lahaa umada Soomaaliyeed mas'uulka ugu sarreeya iyo shacabkaba maanta kii xoog leh kii qalin leh kii qori ridi kara tii macnaha mataqaana aqoon leh dhammaan aan u wada guntanno in aan shabaab dalkeena ka xoreyno iyo cadowgaas mar labaadna waxaan leeyahay samar iimaan allah naga wasiiyo dhammaanteen iyo qoysaskii iyo eheladii ay ka gooriyeen dadkii shacabka xalay lagu xasuuqay meeshaas khaasatan xildhibaanada qaranka maanta meeshan ku xabaalay samri iimaan allah naga siiyo jannatii firdowsana allah ugu bishaareeyo ilaahay raajicuun horta kullu nafsin daa'iqatul maut maanta waxaan halkan joognaa aaskii laba xildhibaan xildhibaan guure iyo xildhibaan cabdillaahi jaama iyo waliba ambaasador axmed xashare oo isagu si ilaahay u timi sidiisa u geeriyooday dhammaan qoysaskii ay ka geeriyoodeen shacabka Soomaaliyeed caruurtii agoomaha ahaa dhammaan waxaan tacsiyad baan halkan uga soo dirayaa anigoo ku hadlaya inta aan imanin asxaabtayada ee baarlamaanka raggaasi rag qiimo leh bay ahaayeen dhibaatada dalka ka socota xildhibaanada iga horreeya sheegay oo waxba kaga noqon maayo waxa aan aad iyo aad iyo aad uga xumahay oo kale shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee intaa meesha maraysay kuwii shaqaala ahaa inta baasaska ku jirtay ee meesha ku leeday dhammaantoodna iyagana tacsiid ilaahay naxariistii jannaha siiyo reerahoodina ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dalkeenu meel wuxuu maraya adag oo khatara hase yeeshee dadku waa soo wada maray caalamku tan dalal badan oo inala mid ah jira waxa aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa waxba yaala niyad jabin horaha loo socdo waxaana way iska dhammaan doontaa dalkeenuna waa hagaagi doonaa insha allah waana la guuleysan doonaa dhammaan mar kale tacsiyad baan idiin soo wada gudbinayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi rajucuun waxaan awalan halkan tacsiyo uga diraya ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ku timid shacab fara badan waxba aan galabsan shalay galabtii qaraxay lala beegsaday hoteelka ambaasador
واي كنا فوائين دد بدن إن بدن ناي كودا واحد إلهي وحن كبري هيا إنه سمر يمان نجود السيادة ما تين قارهان أهل ذي يا غرابة ذي واحد سجارة رنتي أروق تعشين يا ويسكا لبعض حلبان ورنتي آديات يقدوا عبد الله جامع كبوينه حلبان بروفيسور غوري بروفيسور غوري وحن وحين صاحب دكسي القرآن كانوا سلب لوني أنا قو لهجرة إلى دكسي هوسان سلقل مركب وقرن كريسة معناها ويل يقفك مركب ويري ميلو مركب واحد حسنا يا حسوس هذه معلومة وأنا أكتب عن قرنها يعني يسقي شغله يسقلا سهاي نبلغينه كده يعني مركب واحد رنتي تهاي مالن مرجلة واحد هل كان تعشوا قدره مدرس واحد كله ورنتي يدنا هالليش هيجين ده لبنتي سماليا معناه ولا هاي ولها أو كمان اللي راه دكتور كريش هو يم سيمينار إنه فرو وبي إتش دي هولدر ها وشهادة يوارق نبى بس كده الصدي إن وكم ده ها ده كأكو جريو ذي وحن مركل الله يسجنا قوي إسكي سمر يمن الله نقصيو سيدو كلا سلامته وحن سلقبوران أنا نكو عشني أقسمي أبي يجود ونن أبغري ها وسياسة الصومالية دور كلها حشرة إلهي يسجنا أمبسطر حشرة سمر يمان الله يسجنا عن نقصيو وحن أمد ده وشيء يا الصومالية أنتي عن مرة بنا ورنشري وح كلامان وهذا ركتان الصومالية ده هو حلو غير سعر دوريو 8 مليون نبى كنا شباب إيوه رجع الله المالة وحن ولنا هاي لا بقى في شقق فول دلي أمد ده نوتشو كسر ميسو وحن مسنا هاي إن أنا كقول السنين ده وحن هري وردي قب دوا وادي كنا دوني ده ما تزاي دور كيس كشر الله در رقم كدين تكو غربت كي يلمينا ولنا وانا صعدنا وحن مركل الله هاي سمر إيمان الله نكسيه وربعين تنهاد بعد ما سنتين شكرا.